xilibanada baarlamaanka soomaaliya ayaa meelmariyay sharciga maamulka ee maaliyadda kadib markii kulan ay ku yeesheen xarunta aqalka baarlamaanka. Wariyaha cabdicasiis riyali ayaa warbixinta warkan muqdisho ka soo diray. ay u dhacday sharciga maaraynta maaliyadda b f m ka waxaa ka aamusay wax ka aamusay madax xildhibaanada kulanka labaatanaad ee kala fadhiga shanaad golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya maanta waxaa lagu meelmariyey sharciga maamulka maaliyadda soomaaliya. xildhibaano gaaraya 135 xildhibaan ayaa haa ugu codeeyay sharciga, ma jirin cid ka aamustay. 6 xildhibaan oo ka mid a golaha shacabka ayaana diiday, sida uu ku dhawaaqay codeynta kadib guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaan maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan. sharciga maaraynta maaliyadda b f m ka waxaa ka aamusay wax ka aamusay madax xildhibaanada waxaa diiday waa 6 xildhibaan waxaa ogolaaday ogol u codeeyey 135 kooramka annagana wuxuu ahaa 141 sharcigaasi sidaas u ansax ku yahay. wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa dhankiisa ka mahadceliyey meelmarinta sharcigan maamulka maaliyadda isagoo tilmaamay inuu ahaa sharci muhiima, waxa uuna sheegay in xildhibaanadu ay ku mahadsan yihiin meelmarinta sharcigan. waa sharcigii maamulka maaliyadda maaraynta maaliyadda aad baan yaa ugu mahadnaqaynaa. waxaan u sii mahadnaqayaa dhaqaale ahaan guddiga maaliyadda tan iyo kii ka horreysay oo runtii aad iyo aad iyo aad uga soo shaqeeyey oo in badan usoo jeeday. waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye sharcigaasi sida uu yahay aqoonsiisan inaan annaguna uga shaqayno oo ku hirgelino waxyaalaha waddanka u baahan yahay. wuxuu noqon doonaa sharciga oo muddo dheer soo socday. maanta waxay noqon doontaa taariikhdu maalin ay qori doontay noqon doontaa sharcigaas. aan ku socon doonaa abasixiseed. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kulankan maanta ayaa furitaankiisa saacado badan la raajiciyey, waxaana ballantu ahayd inuu furmo 10 barqanimo, inkastoo 1 doornimo kalfadhiga uu furmay. guddoomiyaha golaha shacabka ayaana arintaasi carag ka muujiyey, wuxuuna ugu baaqay xildhibaanada iska maqan in kulamada ay soo xaadiraan, iyadoo la yeeriyey qaar ka mid a xildhibaanadii kulanka maanta ka maqnaa. cabdicasiis riili, somali cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada muqdisho.